ugiiraan hal qof oo shacab ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dawladda iyo waliba sidoo kale dadka deegaanka kadib israsaaseen dhexbartay burcad isbaara dhagatay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baladweyne iyo ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya mid ka mid ah goob joogayaasha ku sugnaa goobta wax ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraan hal qof oo shacab uu dhaawac soo gaaray isla markaana israsaasayntaas ay dhaxmartay burcad hubaysan iyo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ay wax dhaxmaan xuseen maxamuud anigu shacabka degan Howlwadaag taaran xaafadda Heegan laan Heegan saaka waxa dhacay baad dilayeen isbaaradii dawladda nimanka joogaba shacabkii saaka u dal lahayn muugii toogada hadda magaalada ay dhaxwareegayeen nin shacab ku dhaawacmay saaka ilmaha iskuulada ka waligaa soo fasaxay ilaa haddana sidoodii taagantahay dhinaca kale gudoomiye ku xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Hiiraan oo shir jiraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay wax u dhaceen iyo sababta keentay in ciidamada dawladda xilligan ay weeraraan burcad isbaara dhigatay xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah meelaha ay maamusha dawlad goboleedka Hirshabeelle Howlwadaag waxa ka dhacay waxyaabo guriga dalba soo la laabtay oo la yeed burcad jidgooye ah qaadu dariiq ah guryahan wadada taagneed maxaan ku yidhaahdaa ayaa saaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan qaybta maxaan ku yidhaahdaa gutida tobanaad qaybteeda shanaad ayay saaqay ka salfeeyeen gutida shanaad qaybteeda tobanaad haa gutida shanaad ayay saaqay weerar ku qaadeen ayuu qabsaday baabuurra safar leh oo wadada ka magaalada kasoo galaya dhanka galbeedka kuwaasoo isku dayeen inay magaalada ay wadada ka leexiyaan ka weeciyaan ay meel geystaan oo ay baartaan ilaa alxamdu markii laga war helay ciidamada xoogga ku dhaqaaqday awalba jidgooye ahayeen burcad bay ahaayeen nimankii waa la baxsaday kulley sida hadda aan wararka ku helayna inay magaalada meel ka fog ay joogaan u jirtay maxaan ku yidhahdaa ugu yaraan 25 kilomitr magaalada laga saaray waxna hadda ay ka dhaawacan yihiin waxna gacanta lagu haya baa lii sheegay marka nimankaas waa niman burcad ah qaadul dariiq ah waxaan ku yidhahdaa ummadda aanu turaynin awal cadowba hal cadow baan lahaynay waxaan iska ilaalinaynay nimankaa yareeroo gafuurka duuban la iska ilaalinaynay waa niman ummadda nimanka ugu soo soko maray oo wadada taagan oo maxaan ku yidhahdaa horta yaanyada soo wixii kusoo galan lahayd ka xoogaayay gaari iska socda liifku garaacayo dadkii wadada u taagan marka insha allahu waxaa hoosta laga xariiqay dib ahaan bay laga safeeyeen eeriyada magaalada oo dhan iyo intii gacanteena ay gaartay dagaalkan saako bilaabay howlgalka saako burcad lagu bilaabay ciidamo gaar ah oo samaysan insha allahu in la soo qabto ama la soo afjaran waan rajaynaa haddii ilaahay raadi. Waxaa dib u soo laabtay isku socodkii ganacsiga iyo dadweynaha xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baladweyn oo ahayd halkii ay shaqaaqada ka dhacday kadib markii muddo daqiiqada guud ahaanba uu xirmay isku socodka gaadiidka ee dadweynaha xaafadda Howlwadaag kadib rasaas ay iswadaarsadaan burcad iyo ciidamada dawladda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Sab TV, Baladweyn.